waxaan jeclahay iyaduna oon digniinna u diraya codsi aan u soo jeedinaya maamulka afarta maamulka xafarta oo ka faa'iideysanaya dagaalada deegaanka Soomaalida kaga furan xuduudda uu la wadaago Soomaaliya ee ay ku soo qaaday kooxda argagixisada ayaa weeraro waxa ay ka fulinayaan gobolka City ee deegaanka Soomaalida halka ay wadaagaan maamulka xafarta iyo deegaanka Soomaalida sida uu sheegayo Riyaal Xamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga oo wanaaf waxaan jeclahay iyaduna oo digniinna u diraya codsi aan u soo jeedinaya maamulka xafarta ha isku dayayna inta ciidamadii liyuuga ee difaacaya ciidda dawladda deegaanka Soomaalida ay ku jeedeen cadawgii dibadda ka soo duulay inaad idinkuna galbeedka City inaad u weydaarataan oo dadkii maatida iyo dadkii shacabka ahaa aad ku soo weerartaan ood ceelashoodii aad qabsataan ood laysaan wadooyinka aad u gashaan meeshii la idinka doonayo in aad gacan ku siisaan difaaca iyo markii maadaama ciidamadii liyuugu ay cadawgii dibadda ka soo weeraray ay u kaceen idinkuna in la rabay meeshii aad gacan ku siisaan maamul dowlad deegaanka siduu nabadda ay u sugdaan lahayd inaad u soo weydaarataan oo dadka shacabka ahayd iyo xuduuddii dowlad deegaanka aad ku soo xad gudubtaan waxa la aqbali karaya maaha marka taana waxaan leeyahay ka waantooba haddii aad ka waantoob weydaana geesiyaasha liyuugu markay casharadaas soo dhameeyaan idinkana cashare idin dhigi doonaan laakiin waxaan jeclaan lahaa inaadan ka faa'iidaysanin fursadaas oo aarad dadka shacabka ee galbeedka City ay aanad ku soo duulin Riyaal Xamed ayaa dhanka kale ugu tacsiyeeyay ciidamada xoogga gaarka ah ee heladooda qaraabada iyo qoyska ee ay ka baxeen ciidamadaas oo dagaal kula jiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kuwaas oo xuduudda deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyay shaqooyin ka sameeyay marka koobaad waxaan halkan uga tacsiyeeynaa heladii iyo qaraabadii ay ka shahiideen shahaadadii difaacaysa ciidda dalka hooyo meel walba ay joogaan hooyooyinkood iyo caruurahoodii oo dhamaan uga tacsiyeeynaa iyo shacab weynaha DDS iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidaba halkan tacsi aan uga dirayo aan leeyahay sabir iyo iimaan waxayna u shahideen u dhinteen difaaca qadiyadooda qodobka labaad waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo jecelaan u hambalyeeyo shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida ku nool sida ay u garab istaageen ciidankooda Soomaajeesayaasha iyo geesiyada ah ee ciidanka gaarka iyo si guudba ciidanka deegaanka milishiyada booliska iyo maamulkoodaba sida ay u garab joogsadeen sidii looga hortagi lahaa burcadii iyo argagixisadii ku soo duushay oo runtii aad iyo aad aan ugu hambalyeyn una bogaadinayo waxaan weli maana si gaar ah u sii bogaadinayaa oo hambalyeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo runtii muujiyay mowqif geesinimo leh mowqif ku dayasho leh mowqif yacni runtii taariikhda uu gali doono inuu u dhabar adeega intaas oo dhan ay socoteen inuu jiidda hore uu la qaybsanayay naftoodurayaashii difaaca iyo ciidda oo isaguna uu muujiyey wadaryadiisa iyo lixjalada uu ka qabay ciidda oo uu u adkaystay taasi waxay keentay in ay dhiirri geliso ciidankii iyo shacabkii oo dhanba waana taariikhaha kooban ee adduunyada ka dhacda nin madaxweyne ah oo markii lagu soo duulay aanan cararin ee isagu xusulka u aastay oo halka uu tusaale ugu noqday difaaca iyo dhiirigelinta ciidamada iyo shacabka marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambalyo halkaa ka sii wad waxay taas u noqon doontaa quus kuwa kastoo isku dayay inay mar labaad ay ciidani iyo shacabkiisa iyo ciidankiisaba inay dib ay soo hunguriyeeyaan marka aad baan halkaana shacabka iyo maamulka baan ugu hambalyeynayaa una bogaadinayaa waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa qolada argagixisada iyo huwantooda ku soo duulay dalkayaga hooyo ee ku ara waxaan leeyahay waad ku khaldanteen si aad moodayseen way noqon wayday halkan waxaa jooga shacab iyo maamul iyo ciidan isku duuban una soo jeeda sidii ay u difaaci lahaayeen ciidankooda dhinac midaysan ay uga soo wada jeesan lahaayeen cid kastoo isku dayda inay ciidda soo difaacaan casharka iyo kuwa kaloo laba ilaawaana ayaa loo dhigayaa xafarta iyo deegaanka Soomaalida ayaa xuduud suhdin aad u dheer waxa ay kaga dhaxaysaa gobolka City ee deegaanka Soomaalida siyaasadda telefishinka CBA jigjiga